kulanti wacan wanaagsan subax waxaan jimco wanaagsan meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha badan ee saake laga qoray arrimaha koonfurta iyo bollywoodka warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa waxa sarfee lagu sameeyey kebe ayay jecel yihiin dadka hindiya ku nool in filmada ay ka daawadaan tiyaatarada ama OTT-ga haddaba maxay warbixintan ay sheegaysaa ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa sarfee la sameeyey ee sameeyey shabkada Saint Phalis ayaa waxaa lagu sheegay in dadka hindiya ay ku raaxaysanayaan in filmada ay ka daawadaan qaybaha shaashadaha waaweyn taas oo sidoo kale daawadayaasha ay rabaan in ay qorsheeyaan in ay filmada ay ka daawadaan kuwaasoo la sheegay sarfeega la sameeyey in 74% dadka ay rabaan in ay ka daawadaan filmada qaybaha tiyaatarada taas oo sidoo kale rabaan in kala hore ay sii jirtaan tikradooda 3 maalin oo ka harsan tahay qaybaha national cinema deegaana markaan fiirino waxaa sheegay in 98% dadka hindiya inay aaminsan yihiin in ay wacdar ay ka dhigi karaan marka laga daawanayo filmada qaybaha tiyaatarada kuwaasoo sidoo kale ku raaxaystaan daraktarnimada filmada iyo qaabka VFX-ka ay u adeegsan karaan 90% dadka kasoo jawaabay sarfeegan ayaa waxay sheegeen in marka laga soo tageen filmada qaybaha tiyaatarada laga soo sameysto sidoo kale u sii dheertaa in mararka qaar ay sameystaan waxyaabo kale sida inay shoobin hore u sii doontaan in ay asxaabtooda la falagalaan siiba kuwa dhallinyarada ee generation z kala dhaho sidoo kalena qaybaha kale ee millenniumka ama dadka waaweynna waxaa la sheegay in qaybaha shaashadaha waaweyn ay yihiin kuwa isbuucii mar ay u socdaan in tiyaatarada ee filmada ay ka daawadaan sarfeegan SMS Bigma Show ayaa waxaa soo kale sheegay in sarfeegan laga sameeyo ilaa iyo 650 magaalooyin oo Hindiya ku yaalaan taas oo soo kale 41% ee ahaayeen kuwa dhalinyarada dambe halka 59% ahaayeen kuwa da'dooda ee kor u dhaaftay 30 ilaa 40 74% ayaa jawaabahooda waxay ahaayeen kuwa ayna quudareynayeen in tiyaatarada ee filmada ay ka daawadaan siiba shaashadaha waaweyn kuwaasoo loo arko in dadka la qaasiyay filmada OTT-ga oo maalmahan dambe shacbiyadooda ay soo kordhaysay taasoo ka dhigaysa haddii OTT-ga filmada ka daawanayso inaadu sariirtaada kor saaran amaba fadhigaaga fadhi qoyskaaga aad la daawan karto filmka si online ah waa deerta aad joojisan karto waa sisan kartaa saate qaybaha tiyaatarada waa hal mar ayaa la shidaa inkastoo shoowowga ay badan yihiin taasoo loo arkay in qoysaskaaga aad soo raaci kartaan tiyaatarada isla socodi kartaan aad iibsan kartaan wax loo yaqaan popcorn ama daangada ugu dambeyn daawada dhinaca kale waxaan isla leegi doonaa Salmaan Khan ayaa waxaa la ogaaday lacagaha uu ku qaadan doono inuu dhexdhexaadiye ka noqdo barnaamijkiisa Big Boss qaybtiisa 17-aad Salmaan Khan ayaa wuxuu isku diyaarinayaa in uu la dhaxaadi ka noqdo Big Boss qaybtiisa 17-aad kaas uu yahay barnaamij reality show wuxuuna yahay mid oo la imaan doono seasonkiisa cusub waxaana filimkaasi la isku keenay markaan dad waaweyn sida Munawar Fariiqi Arman Malik iyo sidoo kale Ankita Lokanti kuwaas oo ah kuwa ka qayb qaadanaya ee guriga geli doonaan sidoo kale waxaa la sheegay in jilaagan kasoo muuqda filimka Tiger 3 in la ogaaday lacagaha filimkan uu ku qaadan doono wararkan laga qoray haddii war la aamin doono Salmaan Khan waxa la sheegay 200 oo koro ku qaadan doono inuu dhexdhexaadiye ka noqdo barnaamijkaas taasoo dollar ahaan u dhiganta 3,500,000 ee dollarka Mareykanka Salmaan Khan ayaa waxa la sheegay in ay ka dhiganta in xalqadii ama isbuucii uu ku qaadan doono 12 koro si uu barnaamijkan dhexdhexaadiye kaga noqdo sida ay qoreyso baahin soo kale 6 koror ayaa waxaa la sheegay halkii halka uu ku qaadan doono Salmaan Khan taasoo ka dhigaysa in 200 koror uu ku qaato gabi ahaanba film barnaamijka Big Boss qaybtiisa 17-aad waxaana soo kale lambarada marka loo fiiriyo qaybta Big Boss 14-na waxaa la sheegay in Salmaan Khan lacag badan halkaas uu ku qaatay kaasoo barnaamijka markiisu ugu horeysa oo soo qabtay seasonka qaybtiisa 4-aad Tiger 3 ayaa dhexdhexaadiye barnaamijka inuu ka noqdo waxay soo bilaabatay seasonkii 4-aad kaas oo uu qaadanayay 35 koror dhammaanba barnaamijka odil taasoo halkii xalqan ay ka dhigneed 2.50 koror waxaana xilligaasi ku guuleystay gabarta lagu magacaabo Shaweta Tifari intaas kadib 6 kale jeer oo uu dhexdhexaadiye ka noqday barnaamijkan ayaa waxaa la sheegay in uu lacag ahaan u helay 471.42% laga soo bilaabo Big Boss 4 loo geeyay Big Boss 17 taas oo sidoo kale Salmaan Khan la sheegay in sanadkan uu lacagihiisa hoos uu dhimay taasoo lacagta uu ku qaadanayo jilaan kasoo muuqda filmka kasii kajan ee taxanaan qaybtan taas oo 350 koror uu ku qaatay Big Boss qaybtiisa 15-aad taasoo dhigantay 6 milyan
بقول إلي حين استحكن إي سغاشن إي تضبو وحان استوك للشيغة إن أو هالكي حلقة أو كو قادنا لباتن إي شن كرور تاس أو كريغان إن حديغان أو شن بقول كرور أو كو قاتي قيبتي سا أفر إي طبانات وحان كريغان تاني كو قول استي روبينا ديلاك قبل تم استحى سوبر ستار كان واحد الشيء انت مشان لبع كنتم كرر الا اللي حتى بنكر وكو قادنا سيسون كوديل اي بيج بوس تاسو سيده شوكلا او كو غوليست شهناز جيل ايا سو كل واحد مد اسلما قان اسكو سدواد كاسو الشيء استح بقول كرر او كو قاته سيسون كوديل سكستبا سلمان قان ايا عان وحو كي هي برامج كان اسو قيبت سي لي حتبانات اي بيج بوس نه سلمان قان واحد الشيء ان لاغي سدو غود اهاين كون ايو كنتون كرور تاس او سو كلن كنتون كرور او اسبوعي او قادناي تاس او كريغان ان حديغان او معاش والي او وحلي سكسو سلما قن قيبتي ستمن تضبات اي بيك بوس تمن تضب اي وحو مجلاغان اسكو ديارن دونو تاس او كريغان اسبوعي ان لبي تون كرور كو قادن دونو تاس او لعاقيس قودة كريغيسا لاو بقول او كرور تان كسو كبيرا داور بحنا دمون قالين ساك لا يقرار معكم فرطة اي بوليوودكا كوزا سنن وحيا وركو قودن بيلا وداكرتين داوداشن كوتا حمبرتا تسمد في المدى ميلو بوجوكتان جمعة ونكسن